todobaad ka hore ayay ahayd markii si rasmi ah loo bilaabay dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo jidka tabca ee isku xidha magaalo xeebeedyada dhulka gobanka iyo sidoo kale magaalada ceyrgaabe xarunta gobolka Sanaaga qurbajoog iyo dadka deegaankaasi oo iskaashanaya ayaa si iska wax u qabsaa u bilaabay jidkani muddada dhismaha waddadaasi socdayna waxaa shaqo dayactir iyo ballaarin laga qabtay 5 kilometir oo ka mid ah waddada tabca waddadani waxa ay haatan si weyn looga shaqeeyay dhowr toddobaad oo dambeeyay iyadoo ay jiraan xaqiiqyo dhowr ah iyo gaadiid kala duwan iyo waliba sidoo kale dad gacanta ka shaqeynaya oo banaynaya waddada xildhibaan maxamed warsame xirsi oo muddada shaqadu socotay ku sugnaa halkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha waddadaasi waddada tabca gaar ahaan daruud meesha la yidhaahdo waxaa noo bilowday khamiistii hore shaqa socon lahayd 10 cisho shaqada 10 cisho socon lahayd maanta waxay noo maraysaa maalintii 7 shaqada waxaanu ka soo bilownay daruud isla dhexdeeda waxaa jira shaqadu shaqo xidhiidha ma noqonayso meelna aad bay baahi badan u leedahay meelna baahideedu way yartahay marka adigu qiyaastii meel in 5 kilomitir ah ayaa hadda shaqadu noo socotaa noo maraysaa waxaanana haysta waxa weeyaan dhul aada u degay oo waddadii ay degtay oo waddadii kaboon noqotay oo lasoo kicinayo waxaan aada ugu ducaynayaa qurbajoogii qalabka noo keenay waxaan kaloo u ducaynayaa dadkii tumaracaadka ku ballanqaaday inay ku darsadaan ayaanay weli ka soo gudbin waxaan leenahay ilaahay jeebkiina ha ka soo saaro waddadu waxay sugaysaa maalkaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada waa halku dhega kolley waddada aanu ugu talagalay marka gawaadiidka waxaan u farayaa markay arkaan meeshii oo laga shaqeynayo inay iska yara taagaan inta shaqadu u dhammaanayso oo aan sida baabuurta qaadku aana jeedin qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xubnaha guddida waddada tabca ee gacanta ku haya ayaa geestooda ka hadlay halkaasi waxayna xukuumadda iyo shacabka Soomaaliland ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha ay ka wadaan jidka tabca dadka kale dhimana qurbajooga ee deegaankan u dhashay waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah uga soo qayb galaan waxqabadkan ballaaran ee ka bilaabay dhowga tabca oo baahi badan qaba aad iyo aad baan u rajaynaynaa waxaa jira dad badan oo aanu ka tawnay liiskii qaadhaan ururinta ee tabca dhowga tabca dadkaas urinta waa inay balaarugaan waa inay soo diraan qaadhoonka waxaanu si gaara ugu baaqaynaa riij maxamed yuusuf cali gurey inuu hawshan ballaaran ka soo qayb qaato waddadana xoogaal u ah waqti badanna na soo maray runtiina jecel runtii inuu ka qayb galo horumarka ka socda dalka maadaama waddadu ay aada u xun tahay roobab fara badanna waxa weeyaan in badan ay heleen cid wax ka qabatayna aanay jirin waa dad iyagu iskood isu xilqaamay baanu halkan maanta kula kulannay ilaahay ha barakeeyo allana haynoo fududeeyo waddadani waa waddo caam ah oo waxa weeyaan maxay ahayto aad garanaysaan oo ceyrgaabe iyo meel isku xidha cid kastoo waxa weeyaan uu gaadho hadalkani waxaan inshaa allah ugu baaqaynaa waddada inay ka qayb qaataan oo waxa weeyaan si mugla uga qayb qaataan hadday qurbajoog tahay iyo haddii ay tahay dadka gudahaba waana sadaqo jaariye ah cid allaale ciddii wax ku darsataa waa waxyaala waxa weeyaan aan gooyin inta adduunyada ay joogto waa idin soo dhoweynaynaa waddada nagala qayb qaata allah idin barakeeyo dadka iyagu isood isu xilqaamay hawsha cid unbaa bilowda iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka allah idinku daro waxaanu doonayaa inu la kaashanno dadka iyaga qurbajooga dowladda shacbiga reer sanaag iyo shacbiga reer somaliland waxaan gaar ahaan halkan kala hadlayaa xukuumadda somaliland xukuumadda waxaanu u sheegaynaa inaanu wax qabannay 4-3 gaadiida ayaa noo jooga hadda dhowr kilomitirna waanu samaynay in badan aynaanu sii wadaan doonaa roolkii xukuumadda ayaanu sugaynaa haddii ay tahay wasaaradda maxay tahay wadooyinka mashruucyada SDF mashaariicda kale ee hay-adaha waddadaas in xil weyn layska saaro waa waddo isku xidhaysa guban xeebihii Soomaaliland iyo oogadii waxaan ku darayaa rabadaanta gaadiidka waddadanu gaadiid bay u baahan tahay gaadiidki wax waanu haynaa hayska taag daraadeen waxaan rabnaa in naloo soo kordhiyo waqtiga fasaxa rabadaanta gaadiidka mashruucan dhieeda ay qoladan wadooyinku fasaxayaan
in nolo keeno wixii aan uga baahnay. Waxaan u baahanahay shawel, waxaan u baahanahay roller, waxaan u baahanahay bulldozer hadii baxaytay, iyo iskarwooyinka waaweyn ee dhagaxa gura. Waxaan u tabeynaa deegaankan wadada tabaca qaadaankoodii. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka ee ka faa'iideysanaya wadadan ay tahay iyagu cid u horeysa ee ka faa'iideynaya xoog iyo naf iyo dhaqaale kaleba. intaaba waanu ka sugaynaa, waxaan doonaynaa inay ku soo darsadaan oo xooggii ku daraan oo neefkii ku soo daraan. Reer Sanaago dhan guddiyaan u dir doonaa, guddiyadaas saa soo dhex mari doona. Waxaan rabnaa hadda inay neefafka soo bixiyaan adidka jadlayaasha ee wadadan mara ee xoogga u mara, iyaguna inay qaadhaanka wadada ay ka qayb qaataan. Joogtaan qoladii aan bixin ee aan ku darsanay dagu arkan tacabkii ha ku dareeno, ha ka soo qayb qaateen qadhaanka, ha ka soo qayb qaateen. baaqa baan u direyna qorbashoogta xalleen waa mahadsantihiin, laakiin baahidii weli way taagan tahay. baaqa leeda waxa weeyaan xukuumadda baan waaq u direyna madaxweynaha, wasiirka howlaha guud ee wadooyinka, wasiir waxaan leeyahay wadigii berigii dhagax dhiga wadada waa la shaqaynayaa. baahi bay u taagan tahay sidaa loo sheegay, hore loo sheegay marka la fasaxo cagafyada iyo cagafyadii. waxaan u baahanahay inaad berotig na siisido fasaxa bisha aad nagu sacaweysid, waxaan u baahanahay. talabaadna waxa weeyaan wasiirka maaliyadda hore waxa loogu caawiyey deegaankan berigii caare nabadeen $100,000, boqolkii horena waan u sheegnay, hadda re ku celinaa wasiir $100,000 deegaanka degdeg baan ugu baahanahay in hawsha lagu qabto si degdeg aad noogu soo hormarisid. talabaad waxa weeyaan dadka gobolka Sanaag baan leeyahay dhammaan wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay dadka macalimiinta waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay ardayda in wax loo saaro wadadaasoo ay loogu tabarxo. ciidamada sidoo kale waxaan leenahay ciidanka wax loo saaro, bisha wax looga gooyo, dadka deegaanka gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dhammaantood, ganacsatada dadka deegaanka inay wadada wax ku darsadaan waa sadaqade, shirkadaha isgaarsiintana sidoo kale. ma dhammaan dadka markaa qurbajoogta ganacsatada Soomaalilan u dhalatay, kuwa gobolka Sanaag, ganacsatada Ceerigaabo, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha laydhka, dhammaan waxaa laga codsanayaa inay wadadan wax ku darsadaan oo ay ku jirto dantoodu oo ay meel kasta ka shaqeeyaan. sida shirkadaha isgaarsiintu waxay ka shaqeeyaan ilaa xeeb ilaa meel walba. waxaa loo baahan yahay sida horeba loo sheegay aan reer Ceergaabo guud ahaan ama reer Sanaag inay ka qayb qaataan wadada dhismaheeda. dad dhan baa halkan ku go'doonsan oo wadada tani haddii ay sii xumaato xaalkooda aan waxba laga qiyaasi karayn. reer Ceergaabo u baahan oo waxa weeyaan maalin walba halkan waxay noo soo mara kalluunka, waxay noo soo mari jiray ogtihiin raashinka, dunyaha yimaada shidaalka soo mari jiray, wax allaale wixii halkaa magaalo u baahan tahay dhowgaasay mari jireen. tabca waa aragtaan siduu yahay xaalkiisu, wado shaqo fiican baa la bilaabay runtiina, shaqo fiican bay qabtaan qurbajoogta, waan uga mahadcelinaynaa guud ahaan. laakiin waxaa loo baahan yahay intaa dhimane waa intii reer Ceergaabo weeye, intaa reer Ceergaabo horta inay waxay kusoo darsanayan kusoo darsan waa kow. qodobka labaad waxa weeye qolada qurbajoogta ah ee bilowday inaan intaa kaga hadhin baa loo baahan yahay. si kastaba ha ahaatee, shaqada dhismaha iyo dayactirka jidka tabca ee gobolka Sanaaga ayaa haatan u socda si wanaagsan, waxaana rajada mustaqbalku tahay haddii uu dhammaystirmo il dhaqaale oo gobolka Sanaag u soo kordhay, kaasi oo fududaynaya isu socodka magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. xarunta caafimaadka ee Altoba qaybta suuqa Birdaha ee magaalada Ceergaabo ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn la idinku sameeyey, waxaadna halkaasi ka heli kartaa Dr. Faarax Cabdullaahi Yuusuf oo ku takhasusay daaweynta caruurta iyo xanuunada guud. waxaa sidoo kale kuugu diyaaraa qaybta gargaarka degdega, qaybta shaybaarka oo casriya iyo daawooyin tayo leh. sidoo kale waxaa halkaasi aad ka helaysaa howlwadeenna caafimaad oo mar walba u howlan sidii ay kuugu fidin lahaayeen adeega caafimaad ee aad uga baahato. wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda ka muuqda. hamoogaan xarunta caafimaadka Altoba.